Bismillahirrahmanirrahim. Halka waxaa hadlayaa injineer Maxamed Haybe Xirsi. Waxaan leeyahay dhammaan reer Soomaaliland Ramadaan Kariim ayaan leeyahay. Waxaan rabaa halka inaan kaga hadlo sidaan ku qoray ciwaankaba maqaalkan aan qoray. Horta waa Ramadaan oo ismaan lahayn ka hadal Ramadaanta siyaasadii waxaasi, laakiin waxaa igu kalifay waxyaabahan ka dhacaya maanta waddankeenna ayaa igu kaliftay inaan magaraas ka hadlo. Saasaan uga hadlay, aan rabaa inaan uga hadlo. Maqaalkan aan qoray oon ku faafiyey wargeysyada Soomaaliland qaarkood ayaan rabaa halka inaan ka yar akhriyo. Waxaana ciwaan uga dhigay xisbiga waddani waa cuf shimbireed ay dhuuniqaatayaasha farmaajo ku dhuuntaan cirona ku ilaaliyo, ayaan magaraansa aan ciwaan uga dhigay. Intaana gudagelin, horta waxaa isku qaban waayey shaytuladaad ayaa Hargeysa lafihii dadka soo guray, dadka waxaa suuqeen taliskii Soomaali Talyaani marka dulduro lafaha ayuu soo guray dadkii dibadda soo dhigay. Ilaahay baa subxaanahu watacaala muujiyey oo dibadda u soo saaray lafahaasi dadkaasi lagu laayay xaq darada. Taliskii Soomaali Talyaani uu xasuuqu ku dilaya isir nacaybka ayuu maanta Ilaahay soo saaray si aan wax ugu qaadano oo inaan u iloobin. Marka waxaa isku qaban waayey daadkaa lafahee dadkeennii soo saaray iyo dadka maanta dhuuniqaatayaasha ah ee farmaajo soo diray ee raba inay golayaashiina wakiilada isku soo sharaxaan doorasho manaxaanada ama manaxaano waxa weeyaan waa munaafiqiin ayaa isku qaban weyday. Marka bisha Ramadaan inaan ka hadlo maan doonaya siyaasadii waxaasi, laakiin sidaa darteed ayaan rabaa ummadda reer Soomaaliland inaan usoo bandhigo oo intii taalkayga aan u muujiyo, bal hadda wixii aan kari karo si ay iskaga ilaaliyaan ugana taxadiraan dadka munaafiqiinta ah ee shaqaysanaya ee farmaajo lacagta soo siiyey ee raba inay noo dhex fadhiistaan golayaasheena qaaliga ah si ay mustaqbalkeena iyo masiirkeena raad ugu yeeshaan, ayaan rabaa inaan ummadda reer Soomaaliland u muujiyo. Maqaalkan oo aan ku baahiyey warbaahinta qaarkood Soomaaliland ayaan rabaa halka inaan ka akhriyo si ummadda u gaadho. Maqaalkan saan usoo sheegay waxaan u qoray markaan arkay dhuuniqaatayaal ku jira xisbiga waddani oo si toosa uga horyimid jiritaanka Soomaaliland, guddoomiyaha waddani ciro dadkaasi ka horyimid qarannimadu aanay dhibayn, dadkaasna cambaaraynayn, guddoomiyaha ciro ma cambaaraynayo, xisbigana kama saarayo. Sidaa la ajligeed ayaa markaasi igu kaliftay inaan maqaalkan qoro. Waynu ogeyno in buubaa xaaskiisii oo ka mid ahayd golaha dhexe waddani oo ku sheegtay calankii Soomaaliland mid aan qiimo lahayn iyo toos baraha bulshada oo si aan gabasho lahayn oo bilaa ixtiraama intay usoo fuushay ay halkaasi calankii Soomaaliland iyo waddankii Soomaaliland ka cambaaraynsay oo ay lahayd waxa dadku u xiiseen haashkii, yacni gumaysigu haashku dadka masaakiinta ku gubayey ayay u xiiseen bil kibirka eegada. Xisbiga waddani golaha dhexe ku jirta Cabdiraxmaan Cirro arrintaasi kamuu hadal, munuu cambaareen, xisbigana kamuu saareen, wuu inoo aaminsan yahay. Waa arrin cajiib oo la yaabay weyaan ninkaa doonaya madaxweynaha inuu noqdo. Ismaaciil Buubaa oo ka mid ah xisbiga waddani oo yidhi anigu waxaan aaminsanahay Soomaali Talyaani. Ismaaciil Buubaana wayna arkaynay dawaakii, yidhi waxaan aaminsanahay anigu Soomaali Talyaani ayaan aaminsanahay Soomaaliland ma aaminsani. Hargeysu dhex jooga xisbiga allah mustacaan waddan aynu ku jira, intaa aanan ka gudbin oonan iloobin, waxaan rabaa horta marka hore inaan hambalyo u diro taliyaha ciidanka boliiska jeneraal saqadhi dabagale iyo ciidanka boliiska jamhuuriyadda Soomaaliland tallaabada ay kusoo qabteen kuwii u shaqeynayay farmaajo iyo Soomaali Talyaani ee doonaya isku sharaxaan iyagoo ku dhuumanaya xisbiga waddani,
isku sharxaan golayaasheena qaaliga ah tallaabada ay kusoo qabteen ee geesinimada ah ayaan ku hambalyeynaya. Marka hore intaanan isaaloobaakutaa ku daray waayo ismaaciil buuba haddaan ku noqdo ismaaciil buuba oo naagtiisuna cayday ummadda reer Soomaaliland iyo qarankaba, isaguna wuxuu yidhi waxa aan allaah mustacaan taageersanahay si buuxda soomaali talyaani, isagoo marka horiy waxaan taageersanahay soomaali weyn, laakiin soomaali waxyaa ma jirtay soomaali weyn, qaarna kenya ku hoos jiraan, qaarna waxay ku hoos jiraan xabashi, qaarna jabuutina wataa gaar iskaga baxday iyaduna hawleeda iska wata, soomaalilandna wataa waxii dilasoo noqotay. Marka ujeedada ujeeda wada wuxuu u shaqeeyaa un waa farmaajo oo waa hadalkan naagtiisu inugu ambaaraysay inugu aflagaadiisay ayuunbuu isaguna kiisii inoo sheegay inugu aflagaadeeyey. Waxaan uga socdaa gudoomiyaha, ninka gudoomiyaha ciro hadalkaasi kumuu cambaarayn, xisbigana kamuu saarin, kamanuu hadlin, way hadduu yahay nin Soomaaliland jecel ciro de wuu ka saari lahaa, wuxuu oran lahaa dadkan de maadaama uu rabo inuu madaxweyne u noqdo Soomaaliland, de wuxuu oran lahaa iga mid maaha uu iska fogeyn lahaa, laakiinse wuu dugsaday salaajdhigeed raalli weya ayuu ka yahay waxay inoo sheegeen bay inagu yidhaahdeen. Waxaa soo hadhay naag ama sahabar maalmahan ugu dambeysay bireysku raadinaya inuu bireyska ka baxsatay oo la yidhaahdo Kobra Xasan la yidhaah magaceeda, oo baraha bulshada aynu ka maqlay iyada oo leh waxa aan la kulmay farmaajo oo dhiishii waan tuuray faqriga, maantana waxaan usoo tafaxaytay inaan shaqo ka bilaabo Soomaaliland, shaqada ay bilaabayso oo ahday burburinta Soomaaliland iyo dadka inay walaaqdo. Golayaasheena soo sharaxday qaaliga ah doonaysana inay magaraasa golayaasheena ka mid noqoto oo halkaasi shaqada cadowgu usoo dirtay ay qabato, waayo hadday damiir leedahayba lamay kulanteenba farmaajaba, hadday damiir leedahay lamay kulanteen. Marka waxa weeyaan taasna iyadoo labaan dhuumanaya ilaa inta doorashada la gaarayo oo doorashadayba ka qabtaa barajo inay soo sharaxdo. Marka waxaan leeyahay noocinkaas kaleana waxa weeyaan waa in gacan bira lagu qabtaa, waa in gacan bira lagu qabtaa dadka bilaa damiirka ah ee aan waxba ka xishoonayn doonaya cadowga inay u dhibirayaan cadowgu inuu marnabaad guryaheenii burburiyo sida horeba u burburiyey. Waartan lafaha maanta laga soo faqayo malka durduro ee dadku soo saaray iyo kuwii horeba, waa dadkii dhibiraanta lagu lahayay iyagoon waxba gelin, hub haysan, inta lasoo ururiyo madaxa laga tooganayay, ciidda lagu rogayay ee loo dilayay, yacni waa isir ahaan waa qabiil hebel lagu dilayay, ee lagu dilayay hubkii lagu soo iibiyey cashuurta laga qaaday iyaga, hubkii lagu soo iibiyaa lagu laayay gumaysigii cusbaaya Soomaali talyaani ku laayeen. Marka ninka maanta dadkaa u shaqaynaya ee raba inuu u fududeeyo si inoo baabiin lahaayeen waxa weeyaan waa in tallaabo xoog laga qaadaa, waa inay darsi noqotaa, waa inaan laga tegin. Oo magaraasa waa arkay kuwada xisbida qaar ka mid oo cambaareynaya bileysko bileyska aflagaadeynaya, laakiin bileysku waxa weeye hawl weyn ayuu hayaa, hawsha weyn ee uu hayo ee uu ku qabanayo dadka cadowga u shaqaynaya waa in lagu taageeraa. Ma aha waxaa arkay Faysal Cali Waraabe oo halkan ka cambaareynaya bileyska, Faysal Cali Waraabe deetaa ugama inaan barna, isaga waxaanu ka ogeynin had iyo goor qadiyada Soomaaliland ka hadla oo taageera, laakiin taas maanta uu ku khaldanaa, uu ku aflagaadeeyey taliyaha ciidanka booliiska, taliyahoo shaqadiisi gudanayo ka qabanaya dadkan, waayo ciidanka booliisku way og yihiin, ciidanka sirdoonka Soomaaliland way og yihiin dadkani waxay yihiin, laakiin Faysal Cali Waraabe isagu ma oga. Taas waa taa intaasaan kaga baxay. Marka waxay naagtan la yidhaah Kobra ee u sharaxan baarlamaanka Soomaaliland ee ciro dabada ku haysa, ciro kamuu hadal, muu cambaarayn, xisbigiisa ka mid tahay, waabuu soo dhaweeyeyba salaajigeeda waxa weyaan naagtaa tiri waxaan futuuray dhiishii faqriga ee shaqada ka bilaabatay Soomaaliland waxay ka mid tahay xisbiga wadani ayay ku jirtaa, waxaana weeyaan waa dadka kusoo dhuuntay
qofka shimbireed ee xisbiga wadani si ay wadankeena halkaasi uga burburiyaan oo u baabiiyaan, marka waa in laga taxadiraa. Waxaan kaloo ka hadlayaa xoghayaha wadani oo taageeray farmaajo arintii badda ee Soomaali Talyaani iyo Kenya ka dhexaysay. Safarkii madaxweyne Muuse Biixi uu ku tegay Kenya ee uu xiriirka diblomaasiyada kusoo hagaajinayay cambaareeyey. Anigu waan caddeeyay, horta anu xisbina kuma jiro, wadanina ma yihi, ucudna ma yihi, kumina ma yihi, cidna uma garansaa, kuma jiro xisbi. Laakiinse anu waxaan ka hadlaa un danta wadanka waxay tahay. Ninka xoghayaha u ah xogta u haya xiro waxa weeyaan waxa uu ka hor yimid xiriirkii wanaagsanaa ee noo bilaabmaya Kenya oo magaraansaa uu madaxweyne Muuse u tegay xaggaasi, iyo si uu magaraansaa xiriir fiican aynu u samaysano oo Soomaaliland kor ugu qaadno. Marka ninkani waxa uu cambaareeyey socdaalka uu madaxweynuhu ku tegay Kenya, waaba cambaareeyeyba, oo wuxuu la saftay farmaajo dowladdiisii oo cambaareysay safarka madaxweynuhu ku tegay Kenya iyo soo dhaweynta Kenya inoo samaysay u samaysay madaxweyneheena. Xiriirkiina oo jirtay ayuu markaa xoghayihii wadani garab istaagay, waa ninka lagu magacaabo Khadar. Marka arintaasi waxaa kaloo u dheereed ka Khadarka la yidhaah ee xoghayaha xisbiga wadani ah in uu hadal laga soo duubay yidhi waa inaynu falogeed qabnaa si aynu kicin lahayn dhalinyarada Sacad Muuse si uu wadanku u qasmo. Waxaas oo dhan oo ninkaasi sheegayna waxa weeyaan Allaah mustacaan cirro kamuu hadal, manuu cambaarayn, xisbigana kamuu saarin. Saa darteed macnaheedu waxa weeyaan wuu ku raacsan yahay waxa uu yiriba ku raacsan yahay. Marka waxa weeyaan xisbiga wadani had iyo goor wuxuu ka shaqeeyaa danta Soomaali Talyaani, inagoo ku aragnay intaas oo dhan dekedda maanta saa u quruxda badan lahee d b wall magaraansa samaysay ee lacagta gelisay ee dekedda 400 mitir baa la dhisay. Allah mustacaan wishash casriya baa la keenay oo kuwan container crank-a. Markay bilaabmaysay waxa weeyaan farmaajo iyo dowladda Soomaali Talyaani kasoo horjeedeen, xisbiga wadanina uu kasoo horjeeday in magaraansa la sameeyo dekedaasi oo imaaraadku ay maal gashadaan. Waxaa kaloo xusuusinayaa markii xoolaha ay dowladda farmaajo tirii Sacuudiga intay u carareen yidhaheen yaan laga xoolo yaan laga iibsan Soomaaliland ee halaga joojiyo, Soomaaliland xoolaheeda ha ka fasax qaato dowladda xamaro halkaa warqad ha kasoo qaataan. Markii ay soo saareen barnaamijka ina buuba uu Ismaaciil Buuba uu ku raacay arintaasoo toos buu usoo fariistay shir jiraayada uu qabtay oo u taageeray oo yidhi waa inaynu dowladda wasaaradeena xanaanada xooluhu waa inay ruqsad weydiisataa wasaaradda xanaanada xoolaha ee xamar. Hadaba halkaas ayuu ka magaraansa orday odaygaasi Hargeysa inoo dhex fadhiya. Markaasuu dowladda xamar uu rabaa inay magaraansa ka fasax qaadano si xoolaheena uu magaraansa dhoofino berigaasi. Waa kii markaa Sacuudigu arintaasi diiday ee xoolihii berbera uu si toosa u qaatay ee arintaasi ku fashilmeen dabinka ay dhigeen. Arintaana xisbiga wadani gudoomiyaha cirro kamuu hadal, manuu cambaareyn, xisbiga kamuu saarin, taa macnaheeduna waxa weeyaan wuu ku raacsanaa oo arintaasi waxa weeyaan raalli ayuu ka ah. Cirro weligii kamuu soo qayb gelin xuska statement kambey ee qaranka, kamuu soo qayb gelin, laguma arag waxay ku dhacdayba. Mar su-aasha ay weydiiyeen wariyaashuna wuxuu ku jawaabay statement kambey ku xalaalooba mayso imaanshahayga, kuna xaraantimaba mayso ka maqnaanshahayga. Kaasoo uu ekaa ku jees-jees maalinta qaranka ayuu ku jees-jeesayay ninkaa raba inuu noo noqdo madaxweynaha ee hantideena gacanta ku qabto ee mustaqbalkeena iyo mustaqbalka carruurteena gacanta ku qabtaan. 16 May oo qiimo weyn kule ummaddan
ayuu sidaasi magaraansa uu uga hor yimid oo jeesjeeskaasi uu ku jeesjeesayay. Waana arrin anuu aan la yaabay runtii, aada iyo aada iyo aada u la yaabay. Haddaba intaas oo qof oon soo sheegay oo cirro uu horkaca u yahay waxay si toosa ugu yimaadeen uga hor yimaadeen dastuurkeenii qaranka ee shicibka Soomaaliland u codeeyeen. Dastuurkaasi oo qodobkiisa koowaad uu yahay, qodobka koowaad dastuurku wuxuu oranayaa shicibka Soomaaliland waxay u codeeyeen oo ay aqoonsadeen in Soomaaliland ay tahay qaran madax bannaan oo dadkiisu si xor ah u goosteen madax bannaanida dhisteena Jamhuuriyadda Soomaaliland. Marka nin kasta oo la safta Soomaali Talyaani oo ka hor yimaada qadiyadda Soomaaliland wuxuu toos u jebiyey uga hor yimid dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Qofkii dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland ka hor yimaadaana madaxweyne kama noqon karo, qaranka Soomaaliland lagumana aamini karo, kama noqon karo xubin ka mid a golayaasha doorashada, waayo dastuurkii buu jebiyey oo wuxuu taageeray cadowgii Soomaaliland. Sidaa la ajligeed ayaa waxaan ku boorinayaa madaxweynaha Soomaaliland maanta oo leeyahay madaxweyne xilka maanta meesha yaalla waxa weeyaan waa inaad furto ururadii si xisbiyo cusub usoo baxaan. Dad badan oo wanaagsan baa jira oo raba inay xisbiyo furtaan, oo sida masalan wasiirkeenii arrimaha gudaha ee duur oo kale duur caraale wuxuu rabaa xisbi inuu furto. Waxaa kaloo jira allaah mustacaan nin odaya oo ku jira xisbiga Wadani oo la yidhaahdo Dahab, magaciisa kale waxoogaa uga maqan yahay Dahab ayaa lagu ananaysaa. Ninkaas wuxuu rabay inuu iskusoo sharaxa guddoomiyaha xisbiga Wadani. Runtii waa nin aada iyo aada Wadani u ah oo ku wanaagsan allaah mustacaan wadaninimada, taageerena qadiid markii madaxweynuhu tegey allaah mustacaan Kenya si wanaagsan u taageeray madaxweyneheena iyo qadiid Soomaaliya. Mucaaradnimadu waa gaar, qarannimaduna waa gaar. Wixii wanaagsan madaxweynaha lagu taageero wuxuu ku xun yahayna ha loo sheego, dhaliil ha looga dhigo. Laakiin qaranka qofkii ka hor yimaada macnaheedu waxa weeyaan cadowga Soomaaliland ayuu la jiraa. Marka ninkaasi Dahab la yidhaahdo naanaystiisa oo yidhi anigu waan ka tanaasulo ciraan bal u daayay, iyadoo dee qabiil iyo wax loo marayo hab qabiila makaraasa arrintaasi loo farsameeyey, waxaan oran lahaa oon ku baraarujin lahaa ninka odayga ah inuu ku dagaalamo oo siduu isku sharixi lahaa xisbiga Wadani uga mid noqon lahaa, uu guddoomiyaha u noqon lahaa, isku soo taagi lahaa makaraasa madaxtinimada. Waayo maanta xisbiga Wadani waxa weeyaan dee xisbi maaha, qaran maaha runtii. Waa cufka shimbiraha ay cid kastaaba ku jirto oo nacab Soomaaliland. Marka madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne xisbiyada fur si dadka wanaagsan ee rabaa wadankan inay badbaadiyaan, ee rabaa inay xisbiyada magaraasa ka qayb qaataan ay chanceka u helaan, meeshana uga baxaan xisbiyada ku dhisan qabiilka iyo dadka gaarkii iska leeyihiin ee qabiilka magaraasa qabiil ahaana lagu taageerayo wax kastoo sameeyaan. Intaas ayaa maanta kusoo gabagabeynayaa rabadaanta waqhtigan aan ka hadlay arrintaasi wadankeena khusaysa ee Soomaaliland. Intaana ka bixin waxaan kaloo ku darsanayaa uun leeyahay madaxweynaha, maanta waa aragtaa dadka ay soo saartay daadkii uu soo saaray marka durduro. Horta madaxweynuhu Soomaaliland waa in la dhisaa, iyo umada Soomaaliland waa in la dhisaa gidaar lagu qoro dadkeenaasi sida xaq darada ah loo xasuuqay, aan ilaa iminka qaarkood lahayn shaan iyo cirbeel ay dhigeen meel ay ku dambeeyeen cid ayna warka haynin, uu maalin bataadku in yar soo faqayo. Waxa weeyaan waa in loo sameeyaa gidaar lagu qoro magacyadooda si jiilasha dambe ay u ogaadaan, bal dadkan Soomaali Talyaaniyan berigii lixdankii kula lugoonay xornimadeenii waxay gudaan iyo waxay galaan, iyo siday abaalkeenii ka dhigeen aynu u geenay xornimadeenii
si ay u ogaadeen ayaa magaraasa ka codsanaya madaxweynaha somaliland iyo ummadda reer somalilandba inuu dhisno xusuus. Waa iminka dadkaas waxaan u qabanay ma jirto. maalinba lafaha lasoo saaraya waa la aasaya, maalinba xitaa in la aasama ahe waa in museum meel dadku ay yimaadaan oo la eego oo la arko dhibta inoo geysteen waa in la dhigo ayaa loo baahay. magaraasa dee caalamku arkaan baa loo baahay, maaha in la xabaalabe, waa in meel lagu hayaa lafihii iyo magaraasa oo la hayo ayaa wanaagsan, oo magacooda gidaar lagu qoro oo aan dadkaasia lagu iloobin. iminka dadka waa la iloobayaa, dadkan iminka jiree dhibta ogaa markay baxaan dee kuwa dhashay waxba kama ogaanayaan. kuwa laftooda iminka dhashay ee magaraasa 1900-yadii iyo 2000-kun ee dhashay laftooda waxba arrintan kama oga, waayo wacyi fara badanna lama gelin, tiifiyaduna inta badan kama hadlaan, magacyaha dadkan la xasuuqayana wala deeun xasuus waxaanu ka haysanaa un waa diyaaradaasi Hargeysa dhex taalla, inbaanu ka haysanaa xasuus, wax kale wax xasuus haysanaa ma jirto. marka madaxweynuhu waa inuu ku dhiiradaa bal hadda inuu allah mustacaan inoo furo amase gidaar la sameeyo lagu qoro magacyada dadkeena lagu xasuuqay ay somalitalan xasuuqeen. waan salaamayaa dhammaantiinba, waxa layihi ramadaan kariim dhammaantiin reer somalilan. wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.